wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeellaha ayaa digreeto ka soo baxday xafiiskiisa. Waxaa xilkii looga qaaday ku-xigeenadii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Jowhar, sida ay ku soo warramayso wariyahayaga Safiyo Cismaan Cabdulle oo nooga soo waranta magaalada Jowhar. Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Baare iyo gudoomiyihii hore ee degmada Jowhar Cabdiqaadir Cabdulle Buurfuule ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa xilal kula kala wareegayay gudoomiye ku xigeenada heer gobol iyo heer degmo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada ka soo qayb galay xil wareejintan. Markii wasiir caadna uu soo noqdo, wasiir caabde waa wiil qorxoon, cid ka sheeganaysa ma jirto, waa nin degan, waa nin mutaadibna, waa nin aqoon leh. Wasiirka arrimaha gudaha waa laga been abuuri, laakiin maanta anaga difaacayo. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xilalka la wareegtay iyo kuwa wareejinayay xilalkan. Mudane gudoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa ilaan xilka qafka loo dhiibay adiga weeye, ilaan kullukum raacin oo kullukum mas-uulun can raaciyati. Waxaan horta idinka ballan qaadaa mudane wasiir iyo mudaneyaal, qaabka ay reer Jowhar ay ila shaqeeyaan inaan la shaqeynaayo, waxaan mar kale idin ballan qaadayaa inaan kor u soo qaadaayo ururka haweenka degmada. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, cid kasto ee arrimaha bulshada ka shaqeyn karta ama shacabka, waxaan kaloo ballan qaadayaa hadday saddex ruux iskeena cadnaa xumaa inaan iscajilaayo. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe mudane Axmed Meyre Makraan ayaa bulshada Hirshabeelle ugu baaqay inay isku tashadaan, waxauna hambalyo u diray mas-uuliyiintan xilka adag la wareegtay. Wuxuu xilka la wareegan, waxaan rajayn doonaa maamulka gobolka oo hadda aniga iyo Cabdullaahi iyo rag labada ay ka joogaan oo ilaa laba sano xoogaa soo shaqeeyahay, waxaa Ilaahay noogu gargaaray inaan isqabqabsi iyo aan ka hufnayn, oo sidaasna bulshadan ay wax badan noogu qabsoomeen. Annaga wax badan oo duruuf adagaha jiro oo maamulka dhexdiisa ka jiro oo wax badan noogu suurtagelin, laakiin duruufta haddaan annagoo duruufna hayso aan haddana isisiiq qabsanno, waa dhibaato haddana lagu diray ceeb. Isma ka qabsan doonno, waxaan ka shaqayn doonaa danaha ummaddan iyo horumarka ummaddan inaan ka wada shaqayn hadduu Ilaahay yiraahdo, ayaan ballan qaadaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadan, waxauna bulshada reer Hirshabeelle ka codsaday inay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ayna wada tashiyo isla sameeyaan. Dadka xilka lagala wareegay iyo cidda la wareegtayba, horta cidda xil loo dhiibay waxay sugay xil kala wareegid, saanoo kale sugay haddayba noosha ina dhima yoo min al ayaam idoo socotay imaane, xilkii shalay lagu dhiibay maantana waa lagaa qaadaa. Marka ciddii laga qaaday xilka reer Jowharnimona lagama qaadin, gobolka Shabeellaha Dhexe khaas ahaanna lagama qaadin, ee Hirshabeelle xilka ay haysaa laga qaaday, ewlna waa la wareegtay, berina mid kale la wareegay haddii ilaa yiraahdo. Weliba waxaan leeyahay dadka xilka lagala wareega haddii ay dadaalaan maraan dheereen xilka mar labaadii lasii wareegi doonaa, sababtoo ah waxaan annaga ka rabnaa haddii aad garab nagu siisaan annaga waxaad noo sheegteen inaan annagu shaqeyn, laakiin anugu waxaan leenahay adinka laftiinu ma shaqaysiin, haddii aad shaqaynayseenna hadday joogtaa, waxaan ka rabaa meeshaan muddo 9 maalmood gudahood ah in golihii deegaanka halkaa lasoo fadhiisiyo oo ayagu ay wax doortaan, oo duqa magaalada ee inta la magacaabo ma rabo hadda lagu soo celsho, marka labaad hadduu codku imaa waa gurigiisa u aado iyadoon cidna lagu caasinayn. Arrintaas go-aanay naga tahay haddii aan rabno inaan dad naqanno, haddii aan rabno inaan degmadan dhisno, haddii wax naga maqan ay jiraan, waxaan dooranaynaa gole deegaan. Annaga albaab kasta waa garaacnay, meel kastaan tagnay, cid lala mucaamilaayo oo ama dowla ah ama wasiir ah ma jirto, waxaa lala mucaamilaa gole deegaan iyo dad la doorto oo shacabku ay soo doorteen. Safiic Cismaan Cabdulle, Puntland TV, magaalada Jowhar.